السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خير باردين رجالية سيدا ولنتين دمانتين بس سيدا ولنتين عبد الشاطلة halkan maanta waxaa kala hadlaya ummadda reer UK ee Soomaaliyeed oo been iyo waxaan jirin sidaas loogu wareegayso cudur baa ka jira dalkan COVID-19 waliba mid kale oo cusubna kasii dilaacay oo variant la yidhaah waa ka wareysan waxa ka dhacaya waddanka gudihiisa iyo adduunkaba laakiin waxa waddanada waa number 1 ka adduunka waa Ingiriiska imika sharci bay ka soo saareen ay leeyihiin aad bixin farahaaga maydh 2 mitir isu jirso afka iyo sanka xidho ha isu tegina guri u tallaabayaanu jirin Soomaalidu waxaa maqaaxi walba boqolba iminka maqaaxi baa soo dul maray boqol malaha ka badan inta halkaas oo sankana ma xidha waxaankaas qaar baa la hadla waxaan ku dhahay maxaa halkan u tubantiin aan ilaahay baa naftu marun bay go'aysaa bay ku leeyihiin ma loo jeer bay go'aysaa waad maxaysan tahay bay ku yidhaahdeen haddii dalkan waxaa laga xukumaa TV-ga wixii looga sheegaba dadka dalka leeyahay ay sharciga lahaa dhakhtarada Ingiriiska dadka ugu badani ee jiifa waa Soomaali imka iyo inta ku dhimatay inta guriga ku xanibana ciidaa ka badan qaar baa waxay sheegayaan maanta dadka la leeyahay bal inay maskaxda ka waalayeen oo wixii dalkoodii inay ku soo baabiyeen kana doonayaan inay dalkan sharcigiisana baabiyaan bal idin sheegayaan xalayto ka dhageysanaysan TV-yada milyan iyo 556 qof oo caafimaadka baa la talaalay waa dhakhtaradii dalka oo dhan iyo narastii oo dhan adaaga iyo consultant-kii oo dhan wixii allaale wixii laboratory joogay oo dhan afarta waddan ee Ingiriisku ka kooban yahay Netherlands, Ireland, Wales, Scotland iyo England waa afarta la isku yidhaa boqortooyada Ingiriiska waa la talaalay kuwii dhulka xaadhayay dhakhtarada safaraya baa la talaalay kuwii raashinka dadka xanuunsanaya dhakhtarka jooga siinaya baa la talaalay dadka la yidhaaho mental supportka dadka maskaxda ka xanuunsanaya la siiyo taageerada ayakana waa la talaalay iyo shaqaalahoodiiba dadka waaweyn ee hoomamska dadka waaweyn waxa lagu ilaaliyaa aan cid haysa aan lahayn ama dadkooda yidhaan hayn kara mayno meelaha lagu ilaaliya shaqaale kuwaana waa la talaalay welina way socotaa balka iga dhaadhicinaya dadka waa la leynayaao ma dhakhtaradoodii oo dhan iyo narastoodii oo dhan iyo wixii caafimaadka iyo wixii laboratoryga ka shaqaynayay iyo wixii dhakhtarka maydhayay boqoradoodii baa ugu horreysay iyo odaygii qabay iyo qoyska faamiliga boqortooyada markaaba boqoradooda iyo faamiligi boqortooyada iyo dhakhtaradoodii iyo narastoodii iyo waxoodii oo dhan bay leynayaan waxaase iskula wareegayaan laga kari maayo war fadhiistoo guryihiina jooga oo maqaaxida ha tegin oo meeshiina ha joogin oo dadkan afka xidha isagoo aan waxba xidhanin oo hoosta kaa soo gelaya weliba waar bal dib isu taago albaabkaa nagu garaacina halkaa istaag waxaan idin leeyahay dalkiiniba waxaa kusoo burburiseen waa taa BBC-da iyo xitaa shalayta la sheegay anu baan dhegeysana lagu lahaa ma Denmark mise Norway dadka criminalka ee murderka ee cagta wax laga xidha la yidhaha gurigiina ha dhaafin halkaa laga jeegaray halka uu bahalkaas jirtay baa tolo ma Denmark bay mise Sweden baa lagu xidhaya adduunka oo dhan waa caynka meel soo sharcina inama maro midna inama galo waxaan idin leeyahay sharcigiini haddaad dalkiini soo burburiseen kan sharcigiisa hadday hooskaysan weydaan idinkaa u dhiman doona beenta aa iska dhaadhicinaysaan ee waa la leynayaa dadka iyo waxyaabaha caynkan iyo ka sheekeynaysaan iyo xanuunkan gacantaa lagu sameeyey iyo waxaa iska dhaadhicinaysaan maskaxdiinu waa qafilanti wax idin galaana ma jiraan wax ka soo baxaana ma jiraan ra'yina ma keentaan kii la keenana waa burburisaan ila dadkaa wada qafalka ee wada jaahilkaa baynu nahay war is ilaaliya
وكان داعي دad kan beentana leedin dad baa la leynaya iyo waxay kuma intaasoo dhakhtara bay leyn lahaayeen iyo narasa ee milyanka iyo dhaafay 2 milyan ku dhow ee weli la wado maca boqoradooda ay talaaleen waxyaabaha aad la yaabsay ka mid beenta ay isu gudbinayaan khayr baan idin jeediyay